wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay dhul loo asteeyey in laga dhiso garoon diyaaradeed, taasi oo ah baahida ugu weyn ee ka jirta degmada Burhakaba ee gobolka Bay ee deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada iyo wasiirada oo ka hadlay ayaa sheegay in dhulkaasi loo asteeyey loona baahan yahay in si degdeg ah loogu dhiso garoonkan si loo dardargeliyo adeegyada horumarineed ee ka socda deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in shacabka maamulka ay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan oo ah garoon ay ku soo degi doonaan diyaaradaha taga degmada Burhakaba. Dadka deegaanka deganna wala in sheegay in eelboorku iyo suubsadaan haddii iyo suubsadeen makiini galadeen suubsadeen hadda geedoonki yaalan geedoogii oo hadda roobku roobki shalmay oo dayakii hore iyo kan hadda isla dhawi madii oo baaxadii oo inta dhamaayeen suubiyeen hagaajiyeen wala namka nafdidii ay wali waa madii lan duubanya oo lan oo madii iswal suubsada la daba kahow iyo usiina madaasa dadaale dun ilaahay ma hadle dowladda koonfur galbeed mudana madaxweyne kan eelboorki deegaanka suubsadiyo hadda wali dhimana geedoon ihaan ii la ku oo la ku suubi jaayigo yar dhakab la kasi haanas dayactirkaas dhimanya dhinaguna wali ha ku saaran saf ku dhon ada aragaytana ama soonga ku saaran geesis ku dhon ama soonga ka jarta abni jan eedan feeli adoon insha Allah ilaahay idin she wali una goobtoona bay dhaw roogni haan ha ku wada aragni deegaanka dadka wali la fadeey deegaanka dadka wali la fadeey in eelboorkun suubsadaan dadka haddii roogan oo maamulka ah wali geede wali wal ku suubiyeen imaamulkii oo ordhaan roogi iyo asgarabsadeen iyo suubiyeen makiini galadeen hagaajisadeen hadda wali la siin ku fadeey wali dhiman la dhameystir deegaanka madal 24 saac ee maalin ilaahay greysada maalmood 4 maalmood madda diyaaraha degaas si ka bedelnaade madu insha Allah ilaahay idin she wali siin sheegay isigna dadka deegaanka ee hadda dadaalkum isin galeen dadaal lama jibaar ee ka sii dara dalnan shee dhisade ee geek maynis ka koynay ee dhulkii lanka tala galay airportka degmada Burhakaba ee maamulka degmada way astay garoonki in kuwiinay oo la dhisaay degmadan dhul baahadis inta la eeg una aragahay in ka tala galay ee may fadaane dadka deegaanka ku jeeda meel kasta iyo roogan may fada intii fariin dara ee degmadan Burhakaba maalmihii una roogni may ka aragnay culaysi fara badan oo la xariira dhinaca shacabka waliyo sheegadaayan may kuma dhahay dhinaca caafimaadka waxbarashada biyo may kuma dhahay yani ciidanka oo xuquuqdii on haysana waxyaabo badan kuma dhahay oo dawladnimada ma aragnay meelan kuma qonga jar waxyaabahaasna may madii un baarni baaritaan un soo bini may kiirinina in la helo airport kiirinin marka airportki degmada Burhakaba in la dhisa may garan ku jeysid kore dadkii deegaankan dhaladi oo roogan dal ii dibad Lancaster meel uu rooga may la faray intii uu contribution galan ku jeysiday jaaliido dibado ka noolan hadii Europe naagada lahaytii hadii Mareykanka naagada lahaytii hadii Australia naagada lahaytii hadii wadamada khaliijka naagada lahaytii hadii Soomaali naagada lahaytii Lancaster meel uu rooga may faraana intii galan ku jeysiday waana lan surma airportkan sidii la dhisi lahayd maxay yeelay degmada ma in baahanta xuquuq badan ku maqan dawladdu walaayeesheenta meel leeyahay degmadii Marseed kor airport maleb hay'ad hadii ay tamaseed korto hadii dawladdu ay tamaseed korto marka may faraane dadka shacabka ah oo muxsiniinta ah antiyo sadaqada asayti walka darsadan deegaankan ma aragnay horumar shee qayb ku eeta nolol dadka iyo sidii ugu dhoolin hadii dawladdu sheena waxa tamay lahan gadi yow maleel kaptar oo UN antii la ijaaro nagaas ama la codsado marka arintaasay diidan adag dilan kasteen mooydii koro marka may faraane dadka intii galan ku jeysidan waana ka dhiri gelin arintaasna insuruman sagal siman xasan maxamed warbaahinta city jawhar.